بسم الله الرحمن الرحيم عشرات النفاس الكسيدات كا مادة أفق الصومالية عيان وسي وضينا وحنوم لنا عشر كان شن يطبنات مانت عيان قاضنا إنه عطب كوادي وحكم ديها عشرات أوضن بيا عطب كواد عوان كيس وحلي رادا حرف ضاع دقيس جي هذا الكا وحلاقو تلا جري مركع عطب كان وهو ريا عرضا in waxa weey awoodooda oo kale too ardaygu marka uu soo bandhigo isla markaana uu awood u leeyahay inuu ardada hor iman karo oo wax sheegi karo oo mowduuc soo diyaarin karo iyo in hadii Ilaahay ku run yahay uu dhageysan karo wax casharka marka la akhrinayo ama arday kale uu sheekada akhriyo kadibna sheekadaas uu soo koobi karo wixii uu ka fahmay marka hadalkii iyo in ardaygu waxa weeyo ardaydi ka hor hadli karo ama macallinkii mowduuc u dhiibi karo oran karo soo diyaari oo dhowr bari oo kale inta la siiyo la yiraahdo soo diyaar garo oo soo diyaariyo kadibna ardaydi hor yimaado oo marka waxa weeyo dilay ku runyaa wixii uu soo diyaariyo uu soo sheego ama iyagoo kooxa marka inta mowduuc la siiyo marka ay soo diyaariyo xirfada marka dhageysiga iyo hadalka iyo ardaydi kale oo iyaguna ardada kale wax soo jeedinayeen oo fadhiyay oo galaaska kamid aha in arday kamid marka inta la istaajiyo yiraahdo casharka uu soo jeediyay arday hebel maxaa ka fahantay oo kale isla markaana marka wixii uu ka fahmay uu sheegi karo ardayga marka waxa uu ku dhiran karaa qofku bari ka maalin markii uu bulshadiisa dhex joogo inuu marka waxyaalaha uu fahmay ama xirfadiisa waxa weydiin ku run yahay u korodhay inuu marka dadka la wadaagi karo oo uu soo bandhigi karo cutubka waxaan rabnaa in marka ugu dambeysiyay wuxuu ahaa in waxa weeye casharka waqtiga oo koobana uu ka faa'iideysanayay baan ardada waxaan ugu soo hormariyay casharradii waxa weeye dilay ku runyaa muhiimka ahaa oo aadka waxa weeye dilay ku runyaa in ardayga looga kaabo ay ahayd cutubkan marka waxa weeye dilay ku runyaa waa cutub aad u fudud oo waxa weeye inta badan sheekooyin buu ku saabsan yahay sheekooyinkaasi marka bulshadii wacyigelintooda oo kaleeto iyo hadii ilaahay ku runyahay dhiiranaashaha kalsoonida ardaygu uu heli karo iyo waxyaala noocaas oo kaleeta abay ka hadlayaan inta badan marka ardayga sheeko loo dhiibaya waxaa la oranayaa akhri saas oo kaleeta marka waxaan rabaa anigu ardadu in waxa weeye hadii ilaahay ku runyahay markii macallinkoodu u diro hadii ilaahay ku runyahay mowduuc oo kale inay waxa weeye soo jeedi karaan oo ardaygu waxa weeye waxaa la rabaa inuu waxyaala waxaa jira iska qofka isaga beeran oo ah naftiisa oo kaleeto uu kalsooni badan uusan ardaygu inta badan haysan baa dhici karna dadkuna isku mid maaha waxaa dhici karna qof marka fikir maanta uu kusoo degay fikirkaa inuu soo gudbiyo u baahan isla markaana bulshada iridooda goortu yimaado isaga dhan qoyayo oo dhididayo oo gariirayo waxaala noocaas oo kaleeta waxaa la rabaa markaa inaa ardayo waxaas ka kodho oo aada waxa weeye horey u socoto oo boorka iska jafto oo waxa weeye dila ku runyahay qof asaagaaya meeshuu maray ama dhid baa laga rabaa waxaana haddii ilaahay ku run yahay baqdinta ah ee qofka ku jira inta badan qolyaha ingiliishku waxay yidhaahdaan fair bay yidhaahdaan oo macnaheedu ay tahay haddii ilaahay ku run yahay fadaas eftaas oo u taagan waxa weeye dilay ku runyahay faalisadii wax yacni beena oo aan jirin iyo iida oo u taagan efidensi oo dhacda ah eeda oo u taagan abiransi oo ah u ekaansho iyo arti oo u taagan waxa weeye haddii ilaahay ku run yahay real u taagan marka waa humaag been ah oo waxa weeye dhacdo been oo adigu istustay ah isla markaana aan waxba ka jirin una eg markaa wax cad oo wax ka jiraan bay u ekaanaysaa soo ma jeedid marka taasoo kalaa ku qabsanaysa goorta damcadiin aad ardadi wax u sheegto ama hortooda soo istaagtid marka hore aad ka maqantay oo fasalka bannaanka ka joogto oo kaleeta caadi baa tahay laakiin markii macallinka halkan soo fariisto oo wax weye dilaa kuri dadkii ku qiimeynayay joogaan oo ardadi ku dhegaysanaysa meesha soo fariisato markaasaa lagu imaanaya waxaa arkaysaa culays isaga kaa kor saaran oo wax badan adoo sheegi lahaa markaa waxba sheegi karin cutubkan marka waxaa loogu talagalay oo wasaaradda waxbarashadu ay ugu talagashay inuu ardaygii waxa weeye dhiiranaasho heli karo inuu wax soo bandhigi karo inuu waxa weeye awooddiisa bulshada la wadaagi karo inuu waxa weeye dilay ku runyaa hadli karo waxna dhegaysan karo markaan leeyahay ardaygu ma hadli karaa waxna ma dhegaysan karaa macnaha waxa halkaa kaaga muuqda raadiyihii iyo telefishinka oo kale guryaha inoo yaallo o kale in aad idaacad wax ka dhegaysato oo kale oo maanta wixii aad dhegaysatay oo kaleeto aad soo gudbin kadho ama aad journal wax ka akhirdo oo wixii aad ka faa'iiday marka aad saaxiibka la wadaagi kadho ama intaad maqaalo iyo tvyo waxa weye dila ku runyay warar laga soo daayay oo kaleeto oo idaacadu ay soo daayeen ama waxa weye tvyo warar lasoo duubay oo dhacdooyin meel ka dhacay oo kaleeto intaad maanta daawato oo kale adigu markadib aad markaa wixii aad aragtay aad saaxiibka la wadaagi kadho marka si aad kalsooni badan u hesho waxaad rabaa mararka qaarkood in aad meel cidla oo kaleeto inta tagto qol cidla oo kale oo kuraas waxa weye dilay kuri cidla yaallaan oo waxba joogin inaad waxa weye casharkaaga inta soo diyaarsatid marka aad soo bandhigtid waxay kuu noqonaysaa markaa kuraastaasi hadhow dadkii oo kaleetay kuu noqonaysaa
kalsooni baa helaysaa dadkii iyo waxa weey hadhow waxba ka baqmaysid haddii kale adiga oo waxa weeye qof aqoonyahana oo waxa weeye dilay ku run yahay wax walba yaqaan oo bulshada wuxuu qaban kara bay kugu adkaanaysaa inaad laba erey sheegin karin maqa dadku marka isku mid ma ahan oo qofna waxa weeye isaga kalsoonida samaysta waxaan waa kalsooni la rabo inaad ugu samaysatid wey gacantaada aad ku samaysatid haddaa aad ugu baqdid oo aamintid yacni inaad fulay tahay aamintid inaad waxa weeye dad badan kuu jeedaan aamintid haddii ilaah kuu runyay inaadan waxba arki karin ee akhrin karin dadku hadhow kugu qoslayaan oo kugu sacabinayan waxa adiga ay kaa dhadhacsan yihiin horumar ma gaarisid laakiin waxaa lagaa rabaa in aad dhiiranaasho hesho awood hesho qof fiican aad noqotid haddii ilaah kuu runyay oo aad hore u socoto marka cutubkan haddii ilaahay idanka ka dhigo waxaynu rabnaa inaynu bal ka aragno qaybta la yidhaahdo haddii ilaahay kuu runyay dhegaysiga sarbeebaha hadalka oo kale sarbeebaha hadalka oo kale baynu rabnaa inaynu ka aragno sarbeeb markaan ku leeyahay macnaheedu waxa weeye hadal la daboolay weeye waa hadal la daboolay oo aan loogu talagelin in dadkoo dhan ay fahmaan hadal waxa weeye sogor daxa ama waxa weeye afmaldaha oo waxa weeye dala ku runyay dahsoon weeye waa hadal aan loogu talagelin in dadkoo dhan ay fahmaan marka waxaa la rabaa adiga oo qolo ammaanaya oo kale ama rabo inaad qolo fulaynimo iyo waxa weeye waxyaala aad ku dhaliilayso oo kaleta ay jiraan inaad waxa weeye adeegsatid hadalkii oo sidaa ka dhigtid dadku marka kula fahmi mayaan marka dad marka in dheergaradkaae caqliga badan baa inta badan fahmi karaa marka su-aalaha isweydiinayna waxaa ka mid a maxay tahay waa maxay sarbeebtu su-aasha labaad oo noqonaysa goormaa la adeegsadaa hadalka sarbeebta ah iyo haddii ilaahay kuu roon yahay yah adeegsada sarbeebta saddexdaasoo kaleta noqonaysaa su-aal ahaan sarbeebtu maxay tahaa iyo goormaa la adeegsadaa quman tahay in sarbeeb la adeegsadaa iyo yaa adeegsada sarbeebta inta badan cidda adeegsataana yay noqonaysaa marka way sarbeebta marka haddaynu isla aragno sarbeebtu waxa ay ka mid tahay hadalka waana marka hadalka waxaa la yidhi si xigmadaysan loo yidhaahdo si xigmadaysan markii loo dhaho hadalka ujeeddo gaarana markaa hadalkaasi xambaarsan yahay oo aan dadkoo dhan inay fahmaan aan loo baahnayn way sarbeeb waxaa la yidhaahdaa hadalka delegan ama dahsoon waa hadal sidii caadiga ahayd oo dadkoo dhan ay u fahmayeen aan ahayn wey ilaa hadalka marka af soomaaliga hadalkiisa laga hadlayo waxaa la yidhaahdaa sandax iyo wuxuu noqon karaa maldax buu noqon karaa qayb marka waa qayb sirgax si u daboolan oo aan cidina fahmi karin dadka inta in dheergaradka marka laga yimaado qaybina waa qayb iska caadi oo cid walbo markaa halkaa joogtahay ay fahmi ka dhowey marka sarbeebtu waa qaybta waxa weeye marka daboolan ee hadalka waxa weeye sogordaha oo aan la fahmi karin wey waayahay macno fog buuna leeyahay baa lii hadalkaas cid fahmi kadhaana waayadha dadka marka waxaa la yidhi aa usoo jeedisay amaad hortooda sarbeebtan ka akhriyay amaad hadalka hortooda ku sarbeebatay dhexdooda adoo jooga waxaa la yidhi qayb ka mida baa ku fahmaya qayb ka mid a baa ku fahmaya waxaad markaa adeegsanaysaa markaad rabto qof inaad u duurxusho oo aad waxa weeye aan dadkoo dhan aadan waxa weeye dila ku runya inay ogaan laakiin aad qof rabtid inaad si gaara u dulin baa adeegsanaysaa marka waxa weeye haddii ilaah kuu run yahay si hadalkaagu kuugu noqdo hadal waxa weeye dilaah kuu run yahay muhiim ah tusaale ahaan marka la adeegsanayaynu ka hadlayna haddii marka qof yidhaahdo tusaale ahaan hebel caawa baalka ka qoyay day wuxuu odhanayaa hebel caawa baalka ka qoyay hebel caawa baalka ka qoyay dadkii oo dhan marka wada fahmi mayaan laakiin hadalkaas macnihiisa dahsoon ee aan la fahmin muxuu yahay waa tabar daran yahay hebel ama hee waa uu liitaa marka dadka qaar ma wada fahmin baalka ka qoyadaas waxay u malaynayaan in waxa weeye maradii iyo dacalkeedii iyo waxa weye dala kuri ay biyo ka gaareen bay moodayeen war ma fahamtee marka sidaasa hadalkaasi wuxuu yahay hadal sarbeeban dadkii marka meesha joogay oo waxa weeye haddii ilaah kuu runyay aad ka hortiri waxa weeye arrintan baa waxaa dhici kadha qaarkood inay ku fahmeen oo mid ka mid ahay isla sarbeebtii uu kuugu jawaabo si aan dadkii haddana u fahmin marka wuxuu ku fahmay goortaa tiri hebel baalkaa ka qoyay goortaa tiri buu wuxuu ogaaday inaad u jeedid inuu hebel tabar daran yahay caawa ama uu aada u liito dadka kalena ay u maleeyeen inay maradii waxa weeye dacalkii ama go'ii waxa weeye faraqiisii oo kaleta ay biyo ka taabteen ay u maleeyeen markaasuu si sarbeeba isna kuugu jawaabay wuxuu ku yidhi ishaad ka riddi oo macnaheed maxay tahay bartii ahay ahayd baa dhigtay allayle adna waad ila aragtay weeye inuu hee
caawo uusan ninkaas ahaynin waxa weeye fiican alla ilaahay sidii ay ahayd baad u ogaatay inuu hebel caawo uusan meesha ahe waxba ku hayn dadkii intii kaloo badnayd waxay u haystaan arrin kale dhinac kale u marayeen marka sarbeebtu waa ta noocaasa hadalkaa sidaa u daboolan oo quruxda badan weeye waxaynu markaa arkaynaa tusaalayaal badan oo waxa weeye dila ku reeya hadallada delegan hadda ka hor waxaa la yidhi marka nin waxa weeye waddamadaas ah oo luuqadda afka soomaaliga wax ku soo bartay oo shaybaaraysta ah oo dhakhtar weyn ah baa wuxuu sameeyey dee xubnaha qofka bini aadamka oo dhan buu wuxuu ku soo diyaariyey maadada soomaaliga markii uu dalka soomaaliya yimi oo uu ka shaqo bilaabay isagoo meeshiisa u furan tahay baa dadka qaar waxay ku yidhaahdeen war hebel ow niyow afka soomaaliga seebaa u barata suuyeen waa dhameeyey waxaasaan afka soomaaliga misaga af waxaasaa u weyno adag maba ahba markaasi odayaal intay isu dhugteen waxay yidhahdeen waryaha war maa ciyaarta iska daysid ummad dhan afkeed weeye waxaa leedahay waa dhameeyey waxsaa u sahlan ma ahee waray maa cagaha dhulka dhigtay bay dhaheen suuyeen maya maya idinku waxaa doontaan iweydiiyey ay nooc waxaa rabtaan iweydiiyey waa aqaanaa habar ayeeyadooday marka oo ay yaqaanaan oo ku dheeraysa hadallada sarbeebta ah bay u yeereen waxay ku yidhaahdeen ayeeyo ninkaan maanta waxaa rabnaa eedo inaad soo afjali markaasay tiri igu duuba aniga taa ii geeyay tiri dhakhtarkiisii meeshii uu ahaa buu waxa weeye dila kuuranyahay uu ku shaqaysanayay xaruntiisii shaqo bay soo gashay iyadoo tukubaysa oo u sheedii waxa weeye dila kuuranyahay qudhubka siinaysa markay isnabdaysteen buu wuxuu ku yidhi eedo ii waran oo see tahay oo sayteen shib iska dheh su wuxuu mooday in xubin xubnihii ka mid ah ay tahay shib iska dheh waa uu fakeray wuxuu isyirinio xaggee shib iska dhaldhaha oo waxa weeye dila kuuranyay maxay waa fahmay buu yidhi markaa mid fahmay buu iska dhigay markaa waa fahmay eedo waa yahay see kaloo lagu hayaa oo sayteen waa laygu dhanyahay haddana marka laba sarbeebay markaa isugu xijisay marka isaguna laba xubnood buu u haystaa oo jirkii ka mid ah garan waa ninkii waxa weeye waabaa ku baryay waagaasu wuxuu yihi wareedo anigu waxaan garan maye maxaa ka wada markaasay oda kuwii u yimaadeen waxay ku yidhahdeen maxaa ummad dhan afkeed adigu uu garaafaynayso u lahayd waa dhameey maad ka jawaabtay waxa weye su-aalaha yararka fudud lagu weydiiyey waxa weye dila kuuraya qofta cabashada kuugu timi maad waxa weye baahideeda daboosho war garan waaye biir waxay ka hadlayso anigu garan weligay maba aan arag saalayeen waa loo markaa waa loo sheegay waxa layihi shib iska dheh waxay ka waday warba maadiga ahaya maadaa warbaba haya warba mahaysid meeshii kale oo ahayd waa laygu dhan yahayna meeliba iima fayoobay tiri oogadayda oo dhan tin iyo ceeb meel aanay xanuunayn male bay tiri maandhow meel kasta way xanuunaysaa waagaas wuxuu sameeyey ninkii yaabay marka waa haddii marka lagaa badiyo afka qaabkaasoo kaleeto waaba waxa weeye dila kuuranyaha laguu gelaya waxaa lagaa rabaa inaad afkaaga barato oo waxa weeye dila kuuran yahay murtiyaha iyo xigmadaha iyo mahmaahyada iyo nooc walba uu leeyahay aad baratid baa lagaa rabaa dilaay taasina waa sababta waxa weye dila kuuran yahay qaybta tan cutubkan hore aan waxa weye dila kuuran yahay ugu soo qaadanay oo aan waxa weye rabno inaan kula wadaagno waa inaad markaa qaabkaasoo kaleeto aad bulshadaada ugu bandhigi ka dhaa markaa macaanka iyo waxa weye dila kuuran yahay waxa ay leedahay luuqadeed ee aadka u ballaaran way tusaalayaasha midda koowaad marka wuxuu yidhi nin baa nin ka waramayay markaasi wuxuu ku yidhi ninkii hebel ahaa iga waran buu yii suyaan war hebel suxuladu subaga darsaday buu yii suxuladu subaga darsaday marka dadka qaar baa waxay umalaynayaan liidnimo inuu meel walba waxa weye dufan ku leeyahay bay umalaynayaan laakiin muxuu ka wadaa waa nin dhargay oo waxa weye ladnaan buu sheegtay wey ladnaan buu sheegtay ma fahantay shib iska dheh waataan hadda kuu sheegaya waxa le warba iima haysid weye warba iima haysid waxa weeye yaab iyo amankaag baa waxa weye dala kuurayaan kaasoo haraaya markaa way lambarka saddexaad wuxuu yidhaha ninkii hebel ah iga waran hebel bay marka rabaan inay duraan oo xoogaa liidnimo iyo doqonmay wax u qariya markaasi waxay ku yidhahdeen barqadiguu daaqaa barqadiguu daaqaa iyo hadday dhahaan ariga hortiisuu daaqaa iyo yacni waxaasoo dhan liidnimo doqonnimo ah baa loo qarinaya marka maxay laga wadaa markaa waa doqon liid ah nacas weeye barqadiguu daaqaa bay leeyi afar waxaa lagu yidhi biyo kabin maayo biyo kabin maayo marka waa sarbeeb maxay tahay markaa waxba siin mayo wey waa waxba siin mayo dahsoon wey waxba siin mayo dahsoon lambarka shanaad waxaa leeyahay far iyo suul buu isku taagay ninkii hebel ahaa maanta goortu ayayeedeen arkay idinku halkaa soo socda adii awowe buu far iyo suul isku taagay dadka qaar baa marka waxay umalanayaan nin si fiican ciyaaraha u yaqaano waxa weeye aada u tababaran oo far iyo suul keliya saa ugu istaagay bay moodayaan mashimbir baa yaa saa far ku istaagi kara waa qof weyn ilaaya weeye
وأو عرري مركي وإن إذن أركيوي وأو عرريوي عجها وحكة ضيوع كلاتي لما عنده تاس مركي وعر إلا جيرادو تان لكن سجع عرري قف كان فر يسول بو سكت هاجي هبل هدي اللي يرادو وأو عرريوي وهي لما رليه عكو قرن برتو على شده ورنك هبل إيجا ورن بعدين كتير بكاسوي هبل ذا إن لا ورهبل وأنا أضدني هو برتو على شده هبل مركي عقب أم لا ينسى حاجة هو واحد قرن مية ور بساسو برها على شده أقول مية ور ورك واجي سينموي سلكوا عناي بالله معنا هلك سلكوا عناي وأنا جس أو هوي هرتيس أو حستاي كرا على عرقو وياي هاي لمرك تدبوا بقولي أفكا عيد الله ضري ماكو قرن لما نن بمرك دري راي حوجا مكاسا نن وحرطة إن لقى أتخا هذا إن الشكتي أو سد حصون وشكتي وريك هبلها ورنا قداني أفكا عيد الله ضري هبل مرك أفكا عيد الله ضري أنت صدبة واحد ملايين يعني سكالي إن عيد أفكا وبحيم بين ملايين ما هي نينك ولقى أتخا هذا ولقى ود خونا هذا بنا كسل مريو lambda ka sideedan ee sanku ka dhididees waxay dhaasoonaanteedu marka sheegaysa iyada qof kibrin ninka hebele soo maaha war sanka inta ka horeeyay bil marka nin san dheer maaha waa kibir waxii hortiisa soo mara waxa way waxa uma arko duqsigii oogadiisa taataashan soo xariga marka waxay leeyihiin sanku hebel ka dhididi marka waa nin kibri oo cidna waxa uu arag lambar 9 waxa ku qoran fanku jeediyay waxay noqonaysaa marka fan iyo fool marka lidbay labadoodu isku noqonaya sooma waa horey qofka qaybtiisan hore oo horeyda jaha hore ah iyo qaybta dambaa marka fanku jeediyay hebel hadii lagu yiraado ma ahan inuu fanaan oo wax weyn si fiican u heeso suugaanta wax ka yaqaano ma hoobal ah ma aha yaani waa araray weey waa araray oo sarbeeban weey lambar 10 ul iyo diirkeed waxa laga wadaa dad waxa weey dilay ku run yahay isku tiirsan oo waxa weey dilay ku run yahay isjecel oo waxa weey aan kala maarmin qaab noocaas oo kale tah ee marka meesha uu jirtaa 12 waxa weey haruubka lagu tabay waxay la macna tahay iyaduna xilligii la maali lahaa baa neefkaasi maqnaada xilligii la maali lahaa baa la tabay weey 12 waxa ku qoran waa la igu dhanyahay ha waa la igu dhanyahay tan markii hore soo sheegay waxay ahayd meelna iima fayooda 13 hargaha looma jajabiyo markay leeyihiin hebel macnaheedu ma aha qof xoog badan oo wax walba jajabsanayo oo diila ku ruuya aan cidna u baahneen kaalmo uga baahneen maaha waa qof fulinimo loo qarinayo oo si dahsoon loogu sheegay wey waayahay 10 marka qaybta layligiisa ahay waxay noqonaysaa qaabka in aad adigu aad 8 hadal oo sarbeebaha ah marka aad macnahooda sheegto 1 waxa la yiraahdaa xeeradiisa xoolo kuma jiraan 2 saantu jiidaya 3 waa dhaanteeyay 4 suxud saaxud laguma arko 5 laf cad buu toobin ku hayaa 6 godkiisa biyo ugu galeen 7 isugu heela dhawdeen 8 waa sida calaacashaas qaybta ta ana maxay tahay iyaduna waxa laga rabaa inay isku aadiso ereyga iyo macnihiisa marka ereyada meesha kugu qoran waa haajiray lambarka 2 sirmaqabe lambarka 3 kurka lambarka 4 booraan lambarka 5 wakiil lambarka 6 daal xaggana waxaa ku xiga marka matale ununka dhacsaal hadii la ku run yahay dalaabay daacad hog marka iyagana waxa la rabaa inaad isku aadiso qaybtaas marka halkaas bay ku dhamaatay.